وحمرر كقارك ودي عترتي إن دتك الصومالية ده أي بنانك كم غلان وح الصومالية اللغة هذي يوم يلك الدوان وعن الصومالية تشوجن لكن تاو حبدل يرنتي إن ما أنت اللي يده هذول عن الصومالية وحوي دينه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعربائنا هل كان وحير كجسو جديو كيد صعد كي لفل قلك أي صومالي لفل قشي بلوغي إلهي ما تاني تشوغنو هيدا عالمي غير ماليادا سيدا هيدا لعبتا الدونك IMF يبنك الدونك صومالي يدو كم مغان بدروري لبعض سنة صاحب حريركا أي لليد أي هيدا ماليادا أي ديبلو بلعبي ليسكود دي بل إن صومالي أي نغان كرتو ودن لغلاها لكرو وهي به مهم كوها هرو مركز غالها يسبدل ك حق معمول كمالية دا بلوغي غوري وحيا حيد إن حل دي صوماليا ما داما إنتا كم غنيد آيات كيد حتى إن لديكيستو ماركتي دادك صوماليا وراركا إنتا بادن سوغة مرانا أي نغدان وحكيلي لغو جان قويو أركتي دا أي الدويدو كاليا دا هاي صوماليا تاسورونتي أحايد مدحا غيغادة كفوق وحقول أحايد إن مركي دولة الصومالية أي حرير كدبو بلاوديبا أي كدة دا شيء إن أي حوجيسو وذا شغينتا أي للي هاي أي دها إيقا غارهان بنكي أدونك بنكي هرومرين تا أفريكا إيا هاي أدلا عكتا أدونك و أح هاي دها لسكويدة هدو ماركتا هاي دها مالية دا أدونك بلوغي رمتي وحكستو بلوغي وحي سكلي هين عليسكو دا ما داما ودن كاي كوس بيد شرودها الدولي مركا عند دولة دو أي كسو بحضو يجنا أي كوس بيد سيدا أي دولة دو أجا سو بيح كرتو شرودها س وحلا سو مري هرر فرسمو أو كلا دول رنتي هرر كاف فرسمو إلا سو مري وحيل هاين عقبدو هودا يو فائدو ينكو دلوا دا بويل هاين مركا كواد إن ليس فهمو ولا يصدح قالوا أركتي مدي سن لقى قاتو ماشاء الله سعودي هدف كل اللي هي أيها وحياة هي تقوم يمسن مركز حيا وحال الصوم وراي إن لهرد قو شروطه عادو ترى بدن دولة الصومالية يدو اللي إيجي يقبل بسيلكا يو هب كفلنيد أي دولة ولم عامشو يدو لما راي مر والبوحيا بها لو يقانو هب كوجون أحسن لو فليو وحيا بها تبقابين ترقالها هي دولة نمدة هي هرو مركز ذلك taas ayaa markaa gundhigu ahayd Soomaaliya waxa lagu xiray shuruudo aad u tiro badan shuruudahaas oo barnaamijkii hore ee IMF ta oo la oran jiray SNP la oran jiray oo ahaa dhowr heer soo maray heerka koowaad heerka labaad iyo heerka saddexaad dhinaca kale bangiga adduunku wuxuu markii ba bilaabay in uu dawladda ka dhiso dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo in dawladda laga caawiyo dina afar samada iyo dhinaca dhaqaalaha intaba taas oo lahayd shuruudaha gaarka iyo fulinteeda la rabay in loo fuliyo sidii lagu heshiiyay waxa guulahayd in aan marna Soomaaliya ku fail groobin ama ku guul dareysan shuruudaha runtii ay soo martay muddo dheer 10 sano ahayd ee ay barnaamijkaas socday mar walba inay dawladda Soomaaliyeed u heelanayd heer kasto ay joogto in shuruudahaas la soo fuliyo runtiina waxa guulahayd in markii uu soo gabagabobay wajigii saddexaad ee barnaamijkii la oran jiray SNP 3 ay dawladda Soomaaliya soo gaartay barta la yiraahdo barta go'aan qaadashada taasoo Soomaaliya keentay in adduunyadu ay fahamtay in dawladda Soomaaliya iyo ummada Soomaaliyeed guud ahaan ay ka go'an tahay in ay ku soo noqdaan saaxadda caalamka isla markaana kamera dhaliyaan arrimaha isbeddelka dhaqaalaha iyo arrimaha xagga dib u qaabaynta hay'adaha dawladda iyo kaabayaasha ku aadan waxyaabaha horumarka u ah ee aasaaska u ah arrimaha dawlad wanaag taas baa waxay sababtay in bishii saddexaad ee sanadkii 2020kii Soomaaliya ay ku guuleysatay inay soo gaadho barta go'aan qaadashada la iskuna raacay in Soomaaliya ay u qalanto inay uga gudubto heerka labaad oo ah barta dhameystirka taasoo ujeedadu ahayd deyntii ay Soomaaliya cuslaysay ee inta badan ay la daala dhacaysay in laga cafiyo
وحقول هاي برنامج كاسي مركي أودا ماضي إن برنامج خرلة أول إذا هذا كدوان كي خريتو دولة الصومالية هيشيز كل شيء هيدا العقد عدونك دين عكنا البنك عدونك يا أفريقيا ديفلوبمنت بنك يو ضد كلا أو بدن أو ديق بحيالة أو كم دي هاي معرفتي مدة وجه يورو هاي كل ترتي شروط بدن أو سدين عصودا قاركون إسلام إستريا قاركون أي كلا دوغناين كوا سودا مانتود لوجة جدي إن لغو ترحام بحيو لغونا هور مريو حبكا ندامكا مامولكا ماليادا وفيدا إلها دخلقا جانقوينتا ميزانيادا دولادا إلالينتا ييرينتا حدينتا خرشكا أي دولادو قليسو سلو بيخاميو وحصوا بحيا لايسكنا إلاليو إن دولادا لغو ياشو وحدينا وشرعيا تاس أولو دقي شروضا أدق وأي دولادو حدي أي أباهاتو إناي قشو أي لا هذا هي شروطه يو بروسيجر يعبر على الأمره كاس أو أنت بدن كقطمة ندعم كليسلوجي هاي شروط الدلك أقصى هاي وحقول هاي إن لم باسكريي أو برلمان كسومالي أي باسكريين شروط وحقوله أو رنتي لدبر أوه فلنتا حولها على سومري يكو كبا حدوين ودلك نوبهنا أرنتا عسي واحد لسي إن markii barnaamijka dambe IMF ta ay dawladda Soomaaliya kula heshiisay la bilaabo inaan marna lagu guuldareysan shuruudihii ay dawladda Soomaaliyeed kula heshiisay hay'adaha caalamiga ah si ay u gaadho barta dhameystirka ee deen caafinta Soomaaliya ay higsanaysay waxa ay ahayd wada aad u dheer aad u adag runtiina u baahanayd go'aan adeeg iyo adkaysi waxaan aad ugu aamanayaa hay'adii dawladda ee ka soo shaqeeyay shaqaalihii kala duwanaa iyo madaxdii dalka soo hoggaamisay oo runtii u dhabaradeeyay waxyaabo badan shuruudo badan waxa jirtay in mararka qaar kood shuruuduhu ay ka badnaayeen ilaa 100 shuruudood halkii programba kuwaas oo runtii ay adkayd in si sahlan looga soo baxo laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in dawladda Soomaaliyeed mar walba ay ka go'nayd in wadada iyada aanay ka leexan waxa inta dhinac Saudi mar walba in ay jireen wada hadallo ka baxsan ku IMF ta iyo World Bank iyo African Development Bank oo la la lahaa hay'adaha kale iyo wadamada deeq bixiyayaasha si marka ayna ay u qiyaasaan bal wixii ay rabeen inay Soomaaliya ku taageeraan inay tahay wadadii saxda ahayd mid haysa laana wadan waliba wuxuu leeyahay nidaamkiisa iyo procedure-kiisa marka runtii taasina waxay noqotay mid guul laga gaaray waxaan rabaa inaan u iftiimiyo dadka Soomaaliyeed wadada dheer ee adkayd ee la soo maray waxay dhalisay natiijo inay Soomaaliya soo gaadhay barta dhameystirka 2023kii bishii December 13kii taas oo ahayd runtii arin dad badan oo Soomaaliyeedna ay aad ugu farxeen in badan oo nala shaqeynaysana guul u ahayd in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii ku xidhnaa barnaamijkii geed socodka deen caafinta isbeddelka dhaqaalaha iyo horumarinta iyo dib u qaabaynta kaabayaasha guud ee dalka oo ay ku jirto nidaamka dawlad wanaaga nidaamka maamulka maaliyadda iyo beexaminta iyo ururinta dakhliga dawladda inay noqdaan kuwo waafaqsan nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaan habka standardka ah ee ay dawladuhu ku macaamilaan taasoo runtii ahayd laf dhabarta ugu weyn in ay dawladdu mar walba kor u waday in dakhligeedu kor u kaco in kharashka la yareeyo waxa guulahayd in ay Soomaaliya ku guuleysatay in laga cafiyo lacag 4.5 bilyan oo dollar taasoo runtii ka dhigaysay deynta Soomaaliya ku soo hareysa waxaad kooban oo la manage gareen karo Soomaaliyeena soo gaarsiisay in la yiraahdo Soomaaliya waxay noqotay marka xagga deynta laga eego wadan deyntiisu ay tahay moderate oo runtii aan culays deymeed oo la daala dhaca haysan taas waxay ahayd runtii mirihii laga dhaxlay wadadii dheerayd ee la soo maray Soomaaliya waxay soo gaadhay in lala tashto awal waa lala talin jiray laakiin waxa finalkii soo gaarnay inaanu qayb ka noqono talooyinka
kulamadi u dambeeyay horumar weyn baa laga gaaray ay dawladda Soomaaliyeed la yeelatay kala qayb gashay hay'adaha maaliyadda barnaamijka geedi socodka habka dawlad wanaaga iyo hufida maamulka maaliyaddu wali waa mid socda runtiina dawladda Soomaaliyeed iyada ku qanacsan inay mar walba gunti geejis ay ku jirto oo ay sii horumariso arrimahaas iyaga ah shirkii u dambeeyay ee IMF ta iyo bangiga adduunka ay dawladda Soomaaliyeed la yeesheen ee kaga qayb galeen ee ka dhacay bishii October dhamaadkeedii magaalada Washington waxa ka horreeyay shir kale oo isla bishii 9aad ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo dhamaantood ku soo dhamaaday guul waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo inaanay Soomaaliya marna ku dhicin shuruudihii la hor dhigay ee mar walba taymkii loo qabtay taym ka horreeya ay fulinaysay taa macnaheedu maaha inaan waddanku u baahnayn inuu wali hore u sii socdo laakiin jidka dheer ee adag ee ay dawladda Soomaaliyeed maraysa ee lagu kobcinayo dhaqaalaha waddanka si loola dagaalamo saboolnimada si waddanka horumar loo gaarsiiyo wali waa mid taagan oo socda taas oo ka dhigaysa xukun kasta iyo cid kasta oo talada dalka haysa inay mar walba siiso amniyadda koowaad inay sii fuliso oo sii horumariso barnaamijka casriyeynta kor u qaadidda maamulka maaliyadda hufidda iyo in si turxaan la loo horumariyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha intii laga gaaro waad ogtihiin Soomaaliya waxay ku tirsan tahay kaalmo laakiin kaalmadaas waxaa loo isticmaalaa sidii loogu talagalay dhan kastoo ay tahayba marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo aragtida yar ee kooban in muddada 10 sano ilaa 12 sano ah ay dawladda Soomaaliyeed soo waday barnaamijyadaas ay kula jirtay hay'adaha caalamiga ah ee adduunka inaanay marna Soomaaliya ku guuldareysan shuruudihii lagu heshiiyay in lagu fuliyo waqtigooda taasi waxay ku tusaysaa in ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed in horumarka dalkooda iyo waxyaabaha taabanaya nidaamka hufidda maamulka maaliyaddu inay yihiin laf dhabar taasoo qancisay adduunyadii oo dhan la arkay dhinaca anaga aan ka joognimo iyo dhinaca kaleeto riboodka ka soo baxaya mar walba inuu yahay mid maaragtay positive ah taasaa kaliftay in Soomaaliya maanta ay runtii joogto xaaladaad wanaagsan dayntii la caafiyay hadda loo jihaysanayo in laga shaqeeyo horumarka dawladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la joogteeyo barnaamijyadii la soo maray iyo hawlihii tacabka badan la soo geliyay inay sidoodii u socdaan waxaan ku kalsoonahay inay mar walba ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay iyo dawladduba in mar walba la xoojiyo lana horumariyo arrimaha iyaga waxaan mar labaad u mahadcelinayaa hay'adaha caalamiga ah oo runtii dawladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed si buuxda uga taageeray kuna garab istaagnaa wadadii dheerayd ee ummadan iyo dalkani uu soo maray waxaan gool u rajaynayaa shaqaalaha dawladda oo runtii ahaa lafdhabartii sababay iyo maamuladii dawladda ee kala dambeeyay oo ay ka go'nayd in si hufan oo dhameystiran loo wado shuruudaha Soomaaliya ay kula heshiisay adduunyada inteedii kale haddana waxaan maraynaa meel aad u wanaagsan waxaan ku soconaa dhaba fiican waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku filan tahay in ay ka bogtaan wadadii dheereed ee la soo maray meelihii la soo jibaaxay iyo meelaha loo socdo intaba waxaan aad u aamanayaa dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha oo runtii la'aantood ay adkayd in la soo gaaro meeshan iyada gacmo wadajir bay wax ku gooyaan waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dawladda xildhibaanada oo runtii lafdhabar u ahaa meelmarinta shuruuc wax ku ool u ahayd runtii horumarka uu dalku gaaray dhammaan iyo madaxdii ka sarreysayba sida isku duubnida ah ee loo waajahay mar walba in laga mira keeno oo laga maaragtay guul gaaro hadafyadii ay ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed eegsanayeen war in salaamayaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maalin wanaagsan